mas-uuliyiintii ugu sarsareysay xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee degmadaasi tiqu jaale ayaa habeenimadii xalay ahayd ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ah ee waddani islamarkaasina ay u diga rogonayaan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi waddani ee degmada tiqu jaale oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba ka tageen xisbigii mucaaradka ah ee waddani ay hore uga tirsanaayeen islamarkaasina ay si rasmiya ugu biireen xisbi xaakimka kulmiye mas-uuliyiintiina arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ah hadaladoodii aan ku biiro xisbiga kulmiye dood cilmiyeedkiisii ayo buuggii xisbiga ee shuruucdii xisbiga ee halkii laga sheegay iyada lafteedu waxay nagu riday dhiirogelin iyo kalsooni badan inaan ka qaadanno oon ku biiro xisbiga talada haya annagoo marka horeba cabashadayada iyo la shaqayn la-aantayadu ay markaan eegnay ee naga hor yimiday ee xisbiga waddani aan ka midka ahayn mas-uuliyiinta ka ahayn kulli faaqan dhexdiisa waxaan go-aansanay ee taladayada maamul ahaan aan ku biiro xisbiga talada haya aan la shaqayno aan kalsooni buuxda siino oon kala noqonno iyagana mas-uuliyaddii aanu haynay iyo taageeradayadii waxaan go-aansanay dhammaan xubnihii xisbiga haddaan nahay inaan ku biiro xisbiga talada haya assalaamu calaykum waraxmatullah cadaalada laakiin meeshii waxaa ka dhacday waxaan ogaanay inuu xisbigaasi hoggaankiisu aan laguba aamini karin talada dalka taasi markay noo caddaatay waxaan annagu goosannay annagoo xubnihii xisbigaa inaan xisbigaa ka baxno oo aan u wareegno xisbiga waddani xisbiga kulmiye saasaanan xisbiga kulmiye kula shaqayn doonaa annagoo dhiigayaga u hori doonaa maanta wixii ka dambeeya waddani taageeradii himiladii aan ka lahayn oonu ka weynay oonu kala laabanay markaanu saa u eegnay marka xisbiga talada haya ee waddanka ayaanu ku biiranaa insha allah isha helimadayd hankaygan ka gaaiga waddani inaan kala laabanay taageeradeedu haynay inta magacayga iyo muuqaya garanaysay iyo dhammaan wixii aan gudoomiye ahaa dunida tuga jaalo oo dhan waxaanu halkan isku afgaranay inaanu taageerno xisbiga waxaa nin maxamed jaamac fogan arabka xorta star tv magaalada tigu jaca